حسبك معارضك وطني أي ولا حوك كموجي قابك أي ديواجري تعود بحياش وغس عطو قبل كمرودي جيح وحانو حسبكو فرهيما أكلا ديري وسارة داريمها قدها أي ولبا قدك دور شويك سومالي لان فياك حسبك معارضك وطني حلمان إبراهيم مهدي بوبا ورفديك لعليي وحاو أشيك سلطان ياشي ديواجري انت آل arintaas waxay noqotay arin aan u adkaysan kari weynay mujtamaaca reer geysan waxa loo leenahay fursada maanta haysataan waa mid qaali ah weeye waa mid aan laga yaabin in bariga soo socda mar dambe aan idin ku soo noqon ama aan idin soo marin qofka ka faa'iideysan waaya ee kaarka codbixinta qaadan waaya maanta waxa suurtagal ah in doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaanka soo socota intaba midnaba uu codin waayo because kaarka lagu codanaya waa kaa weeye qofku hadduu codin waayo ama kaarka uu codbixinta uu qaadan waayo kamid wala qof ajnabiga sababtuna wax kale maaha qofka ajnabigii ma ka codayn karo dalka gudihiisa dal aanu lahayn dalka gudihiisa kama codayn karo adigu muwaadin haddaa dalka ka codayn kari weydana waxaad kaga duwantahay ma jiro qofka ajaanibka ah marka muwaadin waxaan leenahay marka hore usoo jeeda inaad bulshada reer hargeysa inay iska daayaan cagajiidka oo safafka galaan ay u dulqaataan oo ay kaarka qaataan waa fursad chanis ee qaaliya weeye waa midaa baryaha soo socda mar labaad laga yaabay inuu soo maro weye waxaa kaloo aan ku boorinaynaa kubishka doorashooyinka iyo wasaaradda daakhiligaba in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada way ku wacyigeliyaan inay kaarka dadku qaataan ay soo baxaan waayo wacyigelinta waxaad moodaa inay iyaduna farib guur tahay ama tiimka la siiyey ee wacyigelinta gobolka muddo jeex qaatay ha ahaadaan ama guud ahaanba qaab gurisha kugu maamulayo wacyigelinta dadka kaarka lagu talagalay muwaadiniinta inay usoo baxaan qaataan ha noqoto iyaduna waa mid daciif wey waxaan ku goorinaynaa komishinka iyo wasaaradda daakhiliga ee dalkaba inay ka kacaan fadhiga oo muddada yare kooban ee ka hadhay maalmihii cayinaa ee loogu talagalay kaarka codbixinta in laga qaato hargeysa iyo nawaacigeeda inay dadka ku booriyaan oo ay soo saaraan ayaan iyagana usoo jeedinaa dhinaca kale afayeeku waxa uu ka hadlay goobo ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaashu oo uu kormeeray iyo weliba waxyaabihii uu ku soo arkay waxaa jira oon goobaha qaarkood ku aragnay maanta aan ku soo arkay aniga igad la hadlaya dad dhalinyarta da'da yar ee 16 jirka iyo 17 jirka ah kaararkii ay soo qaateen ama waraaqihii lasoo siiyey codbixinta dib uga urursanaya oo $10 iyo waxaan dhaamin siisanaya dadkaasi ugu aragnaa anaguna istaax waxaan u aragnaa dadkaasi inay yihiin dad ugu talagalay qofka muwaadinka ah ee kaarka qaatay inay la gooyaan oo ay ka gubaan ka jaxjaxaan kaarkiisa waad weydiinaysaa markaa tiraahdo maad garanaysaa qofka kaa qaatay kaarkaagii ama kaa iibsaday lacagta kugu bedelay maybu ku oday ma garanay meel ugu sahagaadhow garan maayo wuxuu ku oday hadhaba ku keenaya markay doorashada dhacayso habuu ku keenayaa ugu sahagaya doorashada markay dhacayso qofkii qofku garanaya u dhiibtay waa halkiisa laakiin dadka iibsanaya ee lacagta la dhex meeraysanayo goobaha diiwaangelinta agagaarkeeda iyagana waa in sirdoonka iyo dharcaduba tallaabo sharci ka qaadaan oo ay dhex maraan oy hubsadaan goobahaasaa ku soo aragnay maxamed mooga ka mid ahaa dadka caynka lagu sheegayey iyo dhalinyarta le kaadhanka iyagii dadaanaan garanayn ee $10 naga siistay saas darteed waxaan usoo jeedinayaa inay dadku ilaashadaan ay batri koosaar maxamuud telefishanka caalamiga star hargeysa